أركينا مركان وراء هذا كذي هيا نيجي جوابي دونا أما جواب إذا سين دونا وحير يد القاتل وهي هي يقول هين هبينك حافظ مركان تجاي أو حقول هاي أنت أنا أديك وحنا لو قف أنا لش وذاجي شالي وحنا هاويل كوش قيا وحديث صبنا لقى تجعل إيرا بتان كاجا وأنا كأقبلي ما أنت خلاف كنا ير وأنا حلين كرنو محا إلا هير فرينا أجر سينيسا ما يقول هذا وأنا كأو أجري وناك يشرف أنا جو دحذينا تعلو وحن ربا إنا مدح إسكديب هدي أدي دلك شقذنا وكاب برندونا مدح يجن وكاب قادن دونا هرنت ويلا وريكتي ويا شالي سلطان إذا وجود سدوا حياه إنا شقذنا سيها يستو وقبلي وحن وقت جي أنت عيد ما أنت دا مدح يجن ديدو شقذ إذا وكاب برندونا مدح يجن وكاب قادن دونا مرك إذا شرف جرتو وناك نقدر حيو مدح يجن سيس سهلا وترتيبه إسكديب سوى البان السوق ضي إنا غنقيو سوى البان السوق ضي إنا وحفه نسيو لكن حقيقة دي ويجدي دي وقدم بنتي أنا وشغل إذا في الصنايع أيام وحنسية مدح هذه حقيقة ذي ماشي كشغل أنا ووجي حمر وهاي قفك ماشي بدروني كأها الشلين حاس كي جاهد أي ما أنت هذانا أم فري هذانا ماشي ذي كشغل ناي تنتي صبح يعني هو يصير الصنايع أيام شغل سوق الجري وحو وقتي كصعداء وقدم بنتي حقا ماشي وقتي كورونا ها أيام الجري ماشي حالي شقالها أيام قارلا لمايا subaxani mid ay waxay ugu tiri in wad arkaysa shaqooyinkii badnaa way istaageen si socodka dadka aad u liita ganacsiga u liita saasaraadeed waxa raba shaqaalaha qaarna stop gareeyo haday bari uu suuq furmana aan keeno marka dadkii aan maar shaqo joojinta ku soo binay ayaa kamid tahay sida ugu markaas lacagtii aan shaqeysta ayaa isaysay sidii markaas meesha ugu soo tagay xaqiiqda waxaan isku dayay shaqo inaan raadiyo laakiin way ugu adkaatay ugu dambeyntii anigu meeshi way ugu cuslaatay waan soo baxay kismaaya ayaan dib ugu soo noqday marka kismaaya dib ugu soo noqday runtii hooyadii shalay meeshii shaaha waan ka joojiyay aabaa uu duqoobay noloshii way waad kaatay maalin maalmaha ka mid ah anoo meel derbi iska fadhiyo ayaa whatsapp waxa iga soo wacday gabadhii aan xiriir ka lahayn laakiin hooyadeed aan ka raacay markaas waxay ugu tiri adeer seetahay markaas aan ku dhahay waan fiicanahay waxay ugu tiri adeernimadii way dhamaatay laakiin mar walba waan ku ixtiraamayaa waayo mar una adeeraa ii noqotay xiriirka aniga adiga aan lahayn adeernimada ka weyn maantana anigu waxaan ahay mar walba qabo runtii waxaan aad ugu xumahay adiga hooyo inaad kala tagtaan arintaada waan maqlay aadan ugu xumahay laakiin shaqada in laga joojiyo ayaan aad ugu xumaaday laakiin waxay ugu tiri weli waxaan ku hayaa ixtiraam hooyadii wanaagsaneed iyo aabihii wanaagsanaa ee shalay aad bartay ee sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee maaragtay ii ixtiraami jiray maanta haddii adiga shaqo la'aanaad tahay inay ii ka dhibaatoodaan runtii ma jecli adigu waxaad runtii waxa tahay wiil shalay aan xiriir la soo siiyay laakiin ugu dambeyn hooyaday guursaday oo adeer ii noqday aniga ma kugu daynaayo waxa aad qaban kartid oo magaalada ka qabsan kartid ii sheeg wixii lacag kugu filan diyaar waxa u ahaa inaad shaqaysatid runtii arrintu waxay ugu noqotay arrin mucjiso ah waayaha ayaa ku dhahay waxaan soo fiirsaday shaqo waxaan ugu dambeyn helay dukaan liska iibinayo waan u sheegay waxaan ku dhahay dukaanka ayaa liska iibinayaa qiimaha ii sheeg ayaa igu tiri qiimaha waa intaas ayaan ku dhahay xaqiiqdii anigoo ceebaysanayo ayaan u sheegay mana aaminsanayn xataa inay intaas lacag ii soo dirayso laakiin ugu dambeyntii lacagtii ayaa ii soo dirtay dukaankii ayaan la wareegay dukaankii wuxuu ii noqday meel weyn shaqadeedii alxamdulillah runtii waxaan noqday qof mar walba shalaaya waayo shalay waxay tiri waad ka shalaayn doontaa maanta dhaqaalaha hadda gees walba fiiriyo dhaqaalaha maanta heerkan aan ku gaaray gabadhii shalay aan xumeeyey ee aan hooyadeed ka raacay ayaa maanta heerkan aan joogay igaarsiisay xaqiiqdii waan wacay waxaan ku dhahay iska kii cafi waxay igu tiri aniga horta wax xumaana kuma qabo laakiin weligay kuma cafinaayo nolosheyda inta ka dhiman xaqiiqdii kuma cafinaayo arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u murugaysan waayo maanta heerka aan gaaray dhaqaalaha aan haysto xaqiiqdii iyadaa isiisay shalay anigoo xumeeyey oo hooyadeed ka raacay oo shaqadeeda ilaalsanayo ayaan jacaylkeeda iyo wanaageeda iloobay iyadana anoo wax walba ku suubiyey ayaa ganacsi ii soo bisay oo maanta heer aan ka gaaray xaqiiqdii dhaqaale keliya haddaa fiirisid waxaa noqonaysaa qof shallaayo shalay anigu dhaqaalaha iyo shaqada keliya ayaan fiiriyey laakiin maanta dhaqaalaha aan haysto gabadhii shalay aan xumeeyey ayaa maanta heerkaani gaarsiisay runtii mar walba cafis ayaa weydiistaa waxay igu dhahdaa wax walba aa u baahata isoo weydiiso laakiin lagama yaabo inaan weligii ku cafiyo maantay waxaan ahay hooyo guri leh wax jacaylaad kuma qabo dhaawaca ay gaarsiisay xaqiiqdii weligay ma iloobayo dhaawac aniga igu yaalo oo aan weligii iga raysanaynin
waay kaas lagamaanaya wakaas uligay inaan ilo si walba aan yeelay gabadhii xafiis way diiday laakiin way soo wiceysa.